كدي مركي وصوب حي ورك الشيقي إنو قيريو دي جلاقي آت كاللوچع لا إيه صوران إسماعيل سوغولي شعب وين تربضن أيا تيران يدا كموشي يي براها بلشادا مدح دا الصومالي دا أيا كمي دا حادد كي ديري دنبال كردي لدله إيه تعصيدا مرحوم صوران مدح وينها صومالي لان موسي بيح عبدي ساقو كوهاد لي يميقي عيسا كدولة دي شعبيق صومالي لان وحاو دنبال تعصيه ودري وحقرات خوايل كا قوينيهان كباهدا فانكا يسوغانتا قويسكي هلادا قرابة اصحابتا شعبكا صومالي لان يقودهان ومدا كوهدا شافكا صومالي غميلاي چوغان با او كبحي الله ونحريس دي مرحوم إبراهيم إسماعيل سوغل الصوران او كوغيريو دي ماان تمقال دا برعو ورسا عافضيت كسو بحي مدحتوية دا صومالي لان ايو مدحوين بيحي كوسيفي ينو صورانها أبوان سوغان يهانه او وقتيجي سوغو بادن او هوري دل كيسة يدد كيسة اسلامر كانا او مروالبا او غوهوغا تسالين چري حد با وعيجا چرا او كوعيجا لين چري بلشادو اناي كاليراتو وحا وحو لما يدين تا يدقان كي نصوبان مدحوينها حكومة دا فدرال كا صومالي محمد عبدالله فرماتشو ايا قرالو سوغلي براها بلشادا وحا و تعسي تيرانيا له او ديري قويسكا قرابة دا يدامان باومد صومالي ديو كيريو دي الله ونحريسته أبوان إبراهيم إسماعيل سوغلي او كومك عديرا صوران مدحوين فرماتشو وحكوت المامي إنو كمي دها الله ونحريسته مرحومكو هل دورك بلشادا صومالي دي دادالك كوبحي وعي قلين تبلشادا iyo kubcinta garaadka da'yarta Soomaaliyeed isagoo sheegay in hibadii safaneed uu huray sidii uu dadka Soomaaliyeed uga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka qabyaalada musuqmaasuqa colaadaha sokeeye adeegsiga maandooriyaha iyo xaalufinta deegaanka Raysal Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu sheegay in Sooran uu ka mid ahaa hal abuurada sida weyn uga qayb qaatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed Fankiisa iyo sheekooyinkiisuna ay ahaayeen kuwa farriin xambaarsan Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa taasi tiiraan yahay la wadaagay qoyska helada asxaabta bahda fanka iyo suugaanta iyo shacabka Soomaaliland geerida naxdinta leh ku timi Abwaan Sooran Ismaaciil Sugulle Gudoomiye Cirro ayaa sheegay in Allah uu naxariistay marxuumku inuu baneeyay kaalin weyn oo ku lahaa wacyigelinta iyo kubcinta garaadka bulshada madaxweynaha nihi hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa guud ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan bahda fanka iyo qoyskiisa booga tacsiyeeyay geerida Abwaan Sooran madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo kamid madaxdi dirtay tacsida Allah uu naxariistay Sooran Ismaaciil Sugulle ayaa ku tilmaamay inuu ahaa marxuumka Abwaan jila iyo fanaan aad uga dhex muuqday fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo wax badan ku soo kordhiyay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhamaanba inta ku abtirsatay isirka Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii uu ka baxay iyo bahda fanka ba uga tacsiyeeyay geerida laga wada naxay sida uu qoraalka ku sheegay ee ku timi Abwaan Jila iyo Machachiliste Ibrahim Ismaaciil Sugulle Sooran siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku tilmaamay in marxuumku ahaa Abwaan hal abuuraah Hesa iyo madadaaliye xirfadiisu sarreyso isla markaana riwaayadaha iyo filimada uu sameeyana ay ka turjumayaan waaqaca nololeed ee bulshada madaxdani ayaa la uga bariyay inuu Jannatul Firdaws ku casuumo shacabka iyo qoyskiisiina tacsi tiiraan yahay u diray Allah uu naxariistay Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheera Sooran wuxuu ahaa jilaacaan ah in muddo ah ayuu abuuranku ku xanuunsanayay magaalada Burco halkaasii oo uu ku geeriyooday Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasaab Hargeysa Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soqor fatwa ama islam una dir hal shan eber